dowladda shiinaha ayaa waxaa ay sheegtay inay dib u dayactirayso cisbitaalka hooyada dhallaanka ee banaadir, halkaasi oo lagu dabiibo caruur fara badan oo soo ritay shuban biyoodka. munaasabadan maanta ka dhacday xarunta isbitaalka ayaa halkaasi waxaa ka hadlay safiirka shiinaha ee dalka Soomaaliya. In dib u dayactir lagu sameyn doono isbitaalka banaadir hooyada iyo dhallaanka ee Muqdisho waxaa goobjoog u sheegay agaasimaha isbitaalkaas Cabdirasaaq Xasan Cali kadib markii la soo gabagabeeyay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta isbitaalka, taas oo safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay ugu wareejinaysay qalab iyo daawo lagu horumarinayo adeegga isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa sheegay tirada iyo tayada daawada iyo qalabka maanta la keenay. Soo booqday ambassadorka dowladda China Qingjian Mota oo munaasabadan ugu soo booqdeen waxa weeye isagoo noo keenay deeq yar oo waqti miisaaniyadiisa uu ka bixiyey embassiga oo ah 22,000. Waxay nagu soo iibiyeen waxyaabaha yar oo moogta bukaanka u baahan yahay, waa iska donation yar oo tixgelinna waaye. Marka waxaan ku gadanay alaabtaas waxay nagu keeneen oksijiinna oo dadka loogu talagalay inay neefta qabato ay ku neefsadaan, iyo kanula, iyo moogta nebulizers, iyo waxyaabo kale monitors, iyo waxyaabaha oksijiinka lagu baaro, waxyaabaha xoogaa tesiska shaybaarka, iyo macaha dhiigga dadka lagu shubo. Wax noocaas waa wax isbitaalka waa badan yahay. Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Chain ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan isbitaalka Banaadir, isagoo kormeer ku tagay dhammaan qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay. Ugu dambeyn, agaasimo Cabdirasaaq Xasan Cali ayaa dowladda ka dalbaday in isbitaalka Banaadir ay dowladdu la wareegto si buu yiri loo soo celiyo tayadii ay lahayd shaqada isbitaalka. Waxaan umaleynaa waajibka waa gudnay, laakiin waxaan la'nahay dowladda kala wareegto. Chinese-ka wuxuu yimid waddankan oo embassy-gii soo galay 2014-2015, isla markii isbitaalka Banaadir moogta soo booqdeen. Waxay soo booqdeen in ay arkaan waxay dhiseen wax ka nool, si gaar ah baaq aan ugu jeedinaya, si gaar ah madaxda sare ee dowladda xoogaa mugdi isbitaalka kaga jira inuu mugdigu ka baxo, in shacabkana loo dowladda China ay isbitaalkaas waxay u geli karta u geliso magarata baaqaas aan ujeedinayaa inay naga aqbalaan magarata annagoo oo si voluntary ah kusoo shaqeynay. 1967 ayaa la dhisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxaana xilligaas dhisay dowladda Shiinaha xubno ka socday. Taageeradii uu heli jiray isbitaalka ayaa hoos u dhacday, waana taqasabtay in tayadii shaqadu ay meesha ka baxdo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.